السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا ماهرة بيوتي أصحابي ما انتو حائدين وضع وحيتا هاي علابت وجيغا فنان مكادبين دي مقبتا فنان كاسليد مربه دا سليد وجيغا وليا هاي فنان كان درس ايالتا هاي صابتو اه وجيغا قليل كاه فنان مركو ولا عليه تيم فنان حداتا هاي اما دادا نهين وفائدي ولا لهاغا مرك أصحابي وحا إذن ليا هاي وحا قصو دردرا إي وحي كلا إسلا داوانو ألابتان هدا فنان ليا هاي وحا لكلا أرادينين إنتان هدا استعماشيد شان بيري أوكيلي وآد أيا وحا قدرا يمنسا قليل أيو نقو نقونا وجيغ مربا هدي و سليد وجيغاق سائد ليا هاي فنان كامر دمانا لكن هدي و وجيغاق في أو سليد لهين فنان كانوا ويكا دمانا سببتو أسليد فنان كو إسلا سعودان marka walaalahayga waxa idin tusaaya waxay tahay waxyaalaha ku soo darsanay iyo aynu isla daawano marka asxaabteedu waxa meesha ku haya waxay tahay malab malabkaas u jeedin ayaa meesha ku haya waxa kale oo meesha ku haya waxay tahay waa cinnamon qarfo waa shiidan waxa kale oo meesha ku haya ujeedin diinsi waaye waxa kale oo meesha ku haya heetahay water waa biyaha ubaxa kulli waa aragtiin marka sidaas kugu soo dareynaya isla daawano qarfaha aad ayuu ku caawinayaa walaalahayga isku day inaad samaysatid aad ayaa u faa'iideysaa waxyaalo badan ayuu ka hortagayaa qorfe yar ayaa meesha kusoo shubanaa ujeedin waxaa kaloo meesha kusoo shubanayna waxay tahay diinsi waa diinsiga caadi xataa waa u cabi kartaa sababtoo ah booga aad ayuu boogta finanka uji kasoo baxa aad ayuu u qalajiyaa marba haddii ay qalalaan waa dareemi kartaa inay iska soo micnaha soo hoobanayaan marka diinsiga mar walba iska iloobin isticmaal marba hadda shaax cabeysid waxaa kaloo meesha ku hayna waxay tahay malabku ay la aragteen walaalihiiga waxaa kaloo kusoo daray waxay ujeedin waa rose water ay idin tusay ayaa kusoo daray marku ay la aragtay inta shay ayaan kusoo daray intaas ayaa ugu dambeyso marka si fiican ayaan isku walaaqayaa isdhexgelinayaa ilaa uu smoothka noqdo sababtoo ah waa inaad isdhexgelisaa si u kala baxaan hadhowd wejiga u marsatid wejiga waa inaad cabaar ku haysaa markaa marsatid 5 daqiiqo kadib waa inaad iska dhaqdaa laakiin kowdi hore waa inaad wejiga nadiifisaa gacmaha nadiifisaa aa wejiga gacmaha ka ilaalisaa walaalo badanaa wejiga maxaa jira oo finanka leh oo laakiin madmadow ku reebaya sababta oo madmadowga wuxuu yahay waa dareemi kartiin gacmaha waaye mar waliba gacmaha wejigaaga ka ilaali haddii oo gacmaha wejigaaga mar walba aad taabanays finankana uu isku dhacaama gacantaada oo wax leh ayaa meel kale aa ku xoqaysaa kadib finankii ku kala agtiis ka soo baxaya marka waxaa idinla wadaagaya waxay tahay finanka haddaa fin leedahay wejiga gacanta ka ilaali mar walba haxoqin xataa gabdho maxaa jir wejiga ka caaroona inay iska ilaaliyaan isku dayaan marka walaalayga waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan taas hadaa isticmaashid mar walba aa isbartid subaxii isticmaala marka soo kacdiin ama tukatiin kadib wejiga waa inaad nadiifisaa oo mayrtaa kadib shukumaan ayaa ku tirtiris tartiib ayaa u taabanaysaa kadib ayaa marsanaysaa si uu dhibkaaga imaan haddii aa wiig cam ilaa wiig isticmaashid waxaa huba isbedel badan inaad ka keenays ilaa u kaaga fiicnaanayaan waa inaad isticmaashaa waa haddii aa rabtid inaa wejigaaga ka fikirtid laakiin gabdho badan maxaa jira oo loo birinta isticmaalaha iska daynayaan taas waxba faa'iidaa ka helaysa malahan ka faa'iideysi wacan.